heesta madana farmaajo loo qaaday ya insha Allah wala soo dhiga laakin si dhageysta heesta farmaajo waya si fiican u dhageysta es diyaar soo waya kal iyo laab wallahi bila ay bakar waa shidan taay san waana dhaqan welcome heesta kalaw aan siirko dadkeenuna wanaagiyo wax tarba islaashay dadkeenuna wanaagiyo wax tarba islaashay adiguna waxaad tahay farmaajo wadaniga dhabtaho dhammaan soomaali weyn soomaali weyn wadnahoo dad degay adiguna waxaad tahay farmaajo wadaniga dhabtaho dhammaan soomaali weyn soomaali weyn waqtigaagi weeye welcome farmaajo waqtigaagi weeye welcome madaxweyne welcome wiliyo ilaa gabaad wiliyo ilaa gabaad wanku hawayno wanku haybinayne waqtigaagi weeye welcome farmaajo waqtigaagi weeye welcome madaxweyne welcome yeah life for mom maxaa leedahay dad badanoo ku daawanaya farmaajo dhammaan soomaali weyn
adiga wax garadkiyo farmaajo farmaajo mantana uu caano dhammaan soomaali weyn soomaali weyn farxadku tishe wiliyo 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 ilaa gabaad wiliyo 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 ilaa gabaad wanku hawayno wanku haybinayne wanku hawayno wanku haybinayne waqtigaagi weeye welcome welcome farmaajo waqtigaagi weeye welcome welcome madaxweyne welcome wiliyo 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 ilaa gabaad wanku hawayno wanku haybinayne wanku hawayno wanku haybinayne waqtigaagi weeye welcome welcome farmaajo waqtigaagi weeye welcome welcome war maxaa leedihiin heeska ka waran maanta waxaa soo wada dhaweynaynaa annaga madaxweyneheena waa ma fahanteen musharax ma dheheeno madaxweyneheena maanta soo wada dhaweynaynaa ma fahanteen saaxiibta gaariyo wadaysaa ku dhamaan ani cabdibila kor saarnaa ani gacana watay bakar orodka ku dhaa dadku kala celinaya gaariyo wadata qoftaan farmaajo gacanta kaysa watanta ilaalis anaga marka waxaa waaye walaa dacadaanahay dee soomaaliye waadna wada daawanaysaan kheyra idin rajeynaynaa walaalayaalo caadinaan iska dhigayaa soo mara soo mar fatxad walaalayaal aad iyo aad aad idin salaameynaa